بسم الله الرحمن الرحيم أنا جوحة ليراها محمد حرص بهالبا ليراها أنا جو حنكو كوري تلك إثيوبيا وحنكو برتاي إلا دوكسي غوسي إلا جامعات أنكبحي إثيوبيا كديب كونو يسغال بغول يلحنا يافرتي أيان صوماليا يمتاي سومالي أمركا وزارة بيره أيان شككه لي وحل يدري مشروع فنولي وقتها روشكو ودنكي أوري أفريكا وليشو علاقات حق دقالها حق سياسة دبا سومالي هاي مشروع عاص وجدد وصوحي هايد إن كان الله أي سمعيان وبيقى مقران أي ساكا صبحا وبيري ليدا مقران أي سا بياسية إسلام مركا قلب بدن بوكيني وبلوزر له وعقفية له وقلب كد اسمها وحنو بلابي جيت خاد سند بان حلكا أنو ننك الصومالي ذا مضحكا ها كدب واللي يجيب الدلي وزارة دبيرها هي عند نقضي حبين ان قيبت السيرفيسكا بيرها أن كدب كون يلح بقول يلح ذنية الضبطي أيان سكولرشيب كهلا USDA وحني مدي مينيسوتا يونيفرسيتي أيان كالي أن وحن برنا أي علونتا agricultural management هي extension service أيان مركا MBA كوهلي and كدب وان صور نقضي وحن نقضي director of agriculture و ministry of agriculture كا وحايا هايد كونو يو سغال بقول يتو دوادي يكو إلا كوني يسهل بقولي يتضبان تنكي يا أفرتي وحال يبدلي ونوضح كالنقضي مشروعي بيحيرين كبالحد كاسو إنجينيرا إنجينيريس نورد كوريانه أي نقع عاونيين سيدي لو سمين لها بيحيرين وبيغ مقرانا يسا مركو يمادو بيهيسا كور لو قادو ان اسلام مركا وحان بيريني الا شنبقلو هكتر او صوفكا او ورشد مقران يسا داركا لسيو مدهم مقران يسا صوف معدوم بو هايو لمهلينين السودان بانو دوفاي وزارة بيرها السودان بان أني يو سفيركا سومالي دو ورساني إن عبور لنا السيو وزيرك يوحيري عبور كاس وممنوع وضل أنسينا إنا مجرو لكن مدحوينها إني سوي دينينا مدحوين النميري أيو طغي سومالي وحي ربطا صوف كعبور كيس وحو يري صوماليا وانسين لكن دلك لا وانسين ايا مجرو وحان صورر إلا عفرتان كنتال وعبور كيسوفك قار وزارة دبيرها ايا لسيي قار مقارنة يسام مشروعة قار كلنا وكالد ورشدة ويدو برنامج صوفك لهايد جبل هوسه ايا لسيي مركا
suufkur wuxuu ma garanaysan diyaar noqdaa bisha January, bisha January oo dabayl xoog ah ay soo dhacdo. Shaqaalaha waxaan ka keenaynay degmooyinka, tuulooyinka, wayna adkayd runtii. Weli ma ay arag, ma garanaysaa suufka sida loo guro. Laakiin kadib muddo yar dambe way barteen. Kadib waxaa la ii bedelay warshadii Snai oon maareeyo guurkanu ka noqday. Warshadii runtii waqtigaas dhibaatooyin farsamo iyo gabow iyo beerihii ma garanaysaa, warshadda ma garanaysaa ay qasab ka soo saaraysay, oo biyihii lagu waraabinayay ay kor u soo kaceen oo cusbo yeesheen, ayaa wax soo saarkii hoos u dhacay. Mashruuc ayaanu samaynay oo khubra ma garanaysa Australia ayaa noo yimiday si ay biyahaas cusboobay dibadda uga saaraan. Muddo kadib waxaa la ii soo bedelay mashruucii Libsooma, iyada oo Libsooma xidhiirkii dowladdii Soomaaliya iyo tii Liibiya ay kala qaateen oo mashruucii joogsaday ayaan madax ka noqday. Waxaan keenay fikrad mashruucii laga bedelo habkii hore ee ahayd beer dowladeed oo loo bedelo mashruuc beeraley la dejiyo oo qoys kastaba la siiyo ilaa 3 hektar oo ay beertaan, isla markaana mashruucii biyihii iyo dhul diyaarintii ay siiyaan. Mashruucii wuxuu noqday naajix, buu noqday. Ay galley baa laga beeray, sisin baa laga beeray, qolo waliba 3 hektar way ka adkaatay, ma garanaysaa. Markaa wax soo saarkii kor buu u kacay. Waxaan xasuusnahay waqtiga Arab Moi oo ahaa madaxweynihii Kenya iyo madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa booqasho ugu yimiday. Galleydii baa isqabatay. Arab Moi wuxuu yidhi weligay kuma fikirin Soomaalilan inay tahay dhul beereed leedahay. Ma garatay. Markaa muddo markaa jooga waxaa la ii bedelay mashruucii Bambeelmada. Bambeelmada markaa waxaa dhacay shaqaale badan oo ma garanaysa madax ahaa ayaa waqtigaa ma garanaysa ritaar garoobay. Dhankii beeraha ayay u leexdeen. Balcad ilaa Janaale ayay beero ka dhigeen. Waxaa jiray mashruuca culumo expert ee Talyaaniya ayaa gacanna siinayay. Janaale ayaa laga dhigay meel tabaaqulka ma garanaysa seedling lagu abuuro. Abuurkaas ma garanaysa Bambeelmada beeraleyda Janaale ayaa lacag la'aan lagu siin jiray. Bambeelmadii waa la beeray. Waxaa dhul badan oo ma garanaysaa Balcad ilaa iyo Janaale webiga agagaarkiisa ayaa laga beeray. Sannadkii u horreeyey 1990-kii ayaa waxaa soo baxday Bambeelmo loo diri karo dalka Talyaaniga. Intaanan la dirin waxaa la sameeyey tijaabo, samples baa loo diray ma garanaysaa laboratory ku yaala Rome, analysis baa laga qaaday. Bambeelmadeenii dhadhanka ha noqoto, sokorta ku jirta ha noqoto, asidka ha noqoto, waxay noqotay Bambeelmada
ugu wanaagsan ayay noqotay. Markabkii Rome markuu galay bambeemadii markiiba suuqii bay gashay. Waqtigaana waxay ahayd bambeelmada dowladan Israel ayaa aada u beerta oo Yurub ma garanaysa geysa. Waqti ay ka baxeen bay ahayd. Marka bambeelmadii runtii waxaa la filayay inay noqoto heerka labaad ee ku xiga muuska ee lacag adag waddanka u soo geliya. Nasiib darro waa kii dee ma garanaysaa dowladdii markaa jirtay ay burburtay. Waana ma garanaysaa nasiib darro inagu dhacday. Intaasaan la kusoo koobayaa aniga background-ka. Waxaan ku darayaa waxaan imiday Ameerika 1993. Ameerika inkastoo ma garanaysaa anigu dee ahaan nin ma garanaysaa aqoonyahan beereeda beera si shaqo wanaagsan loo helo way adag tahay. Nin kastoo professional oo dibadda ka yimaada hawlihii uu hayn jiray Ameerika uma hayn karo. Waxaa markaa laygula taliyey inaan bedelo kariyerka oo aan u leexdo xagga educationka. Waxay markaa qasab igu noqotay inaan maadooyin educationa aan jaamacad ka qaato. Jaamacaddii baan galay, sanadiyo badh ayaan ku buuxiyey oo maadooyinkii la rabay aan ku dhammeeyey. Macallin buuxa ayaan noqday. Waxaan markaa waxaan dhigayay science iyo ESL ayaan dhigayay 16 sano. Kadibna waan retire garoobay oo ka halkaas ay ku dhantahay. Iminka waxaan degenahay anugu magaalada Atlanta. Magaaladaas 1903 halkii aan degay ayaan ilaa maantana degenahay.